madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la islahaa odi soomaaliyeed oo da'i waayo aragnimo iyo aqoon ay isu dhinneyn oo dalkan afar sano iyo dheeraad soo xukumay shan sanana mucaaradaha oo bannaanka taagnaa oo wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa wax buu toosin doonaa dowladnimaduna halkay joogta ayuu ka sii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa dhammaanteen laakiin maanta waxaan aragnaa cadaalad darrada ka jirta dowladnimada dhexdeeda xataa wasiirro magacaaban wasiirro ku magacaaban inaysan xilkay ku magacaaban yihiin go'aan ku qaadan karin in mashruuc iyo hal shaqaal hadday qaadanayaan madaxtooyada amarkeeda lagu samaynayo oo wasiirku u qasban yahay waxaan la soconnaa sistamkii dowladnimada ee saddexda hay-adood isxisaabinaysay in meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoostaga dhammaan laga dhigay waxaan la soconnaa dhammaanteenba dalkii maanta meel kasta inay dagaallo sokeeye ka aloosan yihiin waxaan la soconnaa dagaalkii shabaab oo aan hore u sheegnay qorshola'aan iyo aragti la'aan in lagu galay qabaa'il dhib loo geystay oo ka kacdoomina lagula daartay halka uu maanta tahay ku soo dhammaaday hubkii iyo rasaastii dowladda ay arrinkaa ay ku taageertayna maanta beelihii iyaga isu haystaan dalku wuxuu ku sugan yahay khatar ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegay inaad dalkaa badbaadiyaan madaxweyne xasan sheekhow runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legasi inaad ka tagto oo keliya halkaasna wuxuu yahay odi da'baad noqotay dalkana god baad ku riday iscasil xilkana isaga deg intaasaanu leenahay insha allahu tacaala ajandahan maanta gudbinay khatarta amni iyo jiritaan ee dalka uu ku sugan yahay xataa xuduud beenaadii maanta muran iyo maxaan ku irahdaa la geliyey waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed inay fowjignaato la iskana daayo nin jeclaysiga iyo danaysiga iyo qabyaalaysiga qabyaaladu maanta waxay maraysaa heer bilowgii sagaashameeyadii in dadku ay jufujufo isu hubayaan xabadduna jufujufo ay difaac isugu jiraan waxaan ka aamusi karnaa ma ahan madaxweyne waad ku fishilantay hoggaanka dalka legasi ha kuu noqoto noqo madaxweynihii koowaadii afrikaan ah ee ku fashilmay hoggaanka dalka iscasilay noqo intaas legasi intaas bas ka dhigo aad baad u mahadsantihiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah